السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيقرني سان كل جيم بولا شيء سفيه وقتي بدن سوقي سان بيلا سأي ورا بسيتين دال بقى مو بسأي أركتان. وحنا بقينا إذين شاق وهد إله رعا لك النقضة علابتي هرير تجي سي ميش الأورنجري إسكندنية في فيلان قبلها إيقضل بضي أول وحربا إني إمبلان بعن الحريري ألعبون إن شاء الله وان ديار قريني وحربا سبتمبر لما أنا وحن ربي سبتمبر لما عطن كذين أصابح لكن أرين فاميلي أهواء وحيران أو أن بحديد إني حوق ويارات بيكاس واسكا قراني سوح فاميلي أهو إنتا الميرر وسكولات كوفرينيهن مركا وحن دونا يا إنان إن شاء الله إدين سوور عليو أنا كمضم بين دون كل بصدن كسبتمبر كو طلبات وحربة هدي إله إدمو رير سويدن علافتو دي إني إن شاء الله إدل في رشال إيام إنتي بدنيد طلبات من دبادن بوحسو قيسين علافتي تيمها ويتيني وحربة إن شاء الله إنان عاو إنان إذين بلنقاضو بلسي وخي وقتي قو مناسبة أبو مين دادو بضن بضن لك لبلن سنة مركا ما أقع سنة قلنا سبت أما حد دي لبضع مقلن قلن دون تا لان قلوين بضن بوحيق عسمين ويب ساي ذا ويب ساي تقلت له قروب يدي سوي ماذا مركا بلن دين وان قاضي مركا تن بأي وقت كانت مركا ألافت ويتي موريدي نين كرابان وولدر قريسا كرا ميل كستو أدون كو بكجوغو دليفري قاسنا ما أهن متكي عن كمبنيك كلو إيمان أي ألافتاس داركت مع إنكو إذنكو صدري شخصي أهان وحان ربا إنا إذين شيغ ألافتي فراها عدين سعني هاد مال مهان خدام نمدي بأي قبضت أنا كجرة إيادنا واسو ساري عاو هدي إلهي رالي كرنقضو وحاكلو إيوي ديستين تاينيس كوا ديريمي ساع ماانت إداس إي بررسيهين كريم كوالالو قلوين كان ري أستراليا وإيقود ديبين كلاي بالعقد بنكي قوي كلابحين لكي ألعبت ولي لي مصوى ديري مركا وحن أمودية جستا ألعبت بدناشي هيدا ميا كلاي بل إبكو نقطي وان أمودية إن شاء الله إنا ماانت إيميل تا أندران أقاد ألعبت قورتا إيمانيسو تنسدحاد aan ku daray waxa waaye gabdhaha i dhahay nabraha ana hadda insha Allah hada idaawtaan nabra badan baa iga soo baxay ka way ugu yaala nabra aad u badan baa iga soo baxay maalin dhexdaasan ka iimaanay Norway waxa xunay bahalan xasaasiyad kale anoo gaajaysan marka waxaan keenay asagana new collection ah oo la dhaho deep cleaner ah baan keenay maanta heliisan insha Allah nikraban wuu dalban kara maadaama boxka uu weyn yahay oo qaali yahay runtiina anuu alaabteedan waa idin sheegay waxa leedahay waa alaab pure ah oo nice ah oo clean ah marka taasna waa idin sheegay tii kalena waxa weeyaan waxa rabaa inaa idin sheego dadka weight loss ka alaabteeka gatay please anaga Soomaali hataanahay feedback ama naqaano anuu waa id ka dalbaday ma ahan dadku waxay ka xishoodaan in wax ka dalbadaan support baan dalbaday inaad is taageertaan af Soomaali ahaan aad igu taageertaan wixii aad aragteen aniga gabdho wadaada ah oo jalbaabada sitaa wixii dheem oo ka yeelina safiyo laakiin until now no anybody wax igu soo celiyay marka please baad in oo oraliya gabar walaashiinaanahay Soomaaliyeed arin gooniyan maanta idil kala hadlay in igu taageertaan ba doonay taasna waa danta dadka af Soomaali ku hadla maadaama la diidan yahay dadkii magacyada anigu waxaan ahay dadka aan raacsaneyn qaybaha la isku kala bixiyo oo dhan goonideedaasaan ahay wadankaas sidoo Alla u abuur uun ba kamid ahay shacabkaas meel oo kala orday baan ahay marka insha Allah arin taasna mar dhaw ka bacdi aan live idii soo noqon doona in ay iga taageertaan oo gabdhaha walaalahay oo dadka wili waxaan leeyahay kelmad baan isticmaalaya insha Allah in ay qiiro idu ku reebto waxaan oranayaa umada Ilaahay ka xishoota rabbi ka baqda insaanimada taqaana dhiiga leh ahsaas kale baan la hadlayaa insha Allah 10 daqiiqo ka bacdi dhageysta intaas qof baan lahayn shanta qof inta damiir kale marka arintaasna waa arin xal la siixay waa waxa aad la soo jeedo waan arin ma aha anuu siyaasi ba idinku ororay laakiin ma aha arin wadani waay igan raal ahaada internetka week ah marka alaabti complete ba inoo noqotay dalabkiiba xoog u tiro badan insha Allah walaalahay waxaan ka dalbanayaa reer Scandinavia dadka alaabti ready go ah inay message-yada SMK ay soo diraan because ana alaabti soo qaaday because government-ku wuxuu iga dalbaday extra VAT ah marka nin walba inuu base-kiisa galo way because ana uma imaanayo in aan alaab iska soo qaado oo way ay u soconin aysan jirin ma dooniyo laano gabadha alaabta qabaneysa ayaan ciise
waxa weeyaan qof xaamila ah hadda wax power ah quwad badan ah ay isiin karta malaha marka marra waan ka raba inta alaabti already magacyadu ku qoran tahay already qofka uu socoto ay garanayso meesha ay ka timi ay garanayso waan waxa raba inaa agdhigo laakiin iyada khibrad uma lahan marka ma dooni inaa iscaaj badan oo tiro badan ku sameeyo maadaama ay aanay agteyda ka tahay boqorad because waxa liir soomaad waxa tiraday albaab furan lama galay qalbi furan baa la gala marka inaad reelo idinku kulligiin mahadsan reer fiilan weliba khaas ahaan ayaga la hadlaya midda labaadna waxaan rabay inaa idin dhaho gabdhihi walaalahay ahay fiilan iwada casumay waan ilowsanahay magacyadooda old oo dhan iyagoo aanan aniga waa nebcahay in qof qof la isku riixo waa nebcahay intention relationshipka ah oo dadka la isku diro marka waxaan rabaa kulligiin hodan aamino gabdhihii qolooyinka reer buudlaana goonidii casuntay kulligiin ani waxaan leeyahay waa idin jeclahay qofna ma kala saarayo reer Sweden in yar baan ka helay inta alaabtooda u diray dhan kulligiin waa mahadsantiin isaga la aanu wax badan ma aanay joogin laakiin hadii ay power ah haysaan oo ay leedihiin safi ay noo imow anaga dhinacaas ku geysanayna waa ogolahay tan ugu dambeysa aan really aan jeclahay inaan ka sheego waxa weeyaan reer Norway khair Allah idin siiyo gabadha la dhaho walaashay Nasra waa ku jecelahay maxaad oran jiray way soo dhaweysay dad bay ii keentay marka kulligiin waa mahadsantii ma jecel inaan videoga dheereysiiyo intii ii timi oo dhan oo support igu sameysay noo cerabta waxaa noqotay waxa waaye thank you baa idin leeyahay reer Norway haddii dadkayga afkayga soomaaliga ah oo aad qalad u fahantay la'aanu ana marka aan explainay wax serious baan u hadlaa hadalka kama khajilo macnaha hilibka iyo buuritaanka qaybtiisa marka aan rabo inaan ka hadlo ma khajilo because waxaan jecelahay inaan waxaan idinku dhiirigeliyo aan la because ana ahaa dhawayatada aan igu qabsatay marka haddii wax ay qabsan kama aanan hadleen marka waxaan u moodiyay dad baa waxay ii fahmeen nasra iiga dacwooday dhaheen gabadhii dad bay caayday marka anigu xaasha dad macaayo afkayga caay kama soo baxdo qof weyn waxaan ahay family leh gabar baan leeyahay marka anigu qofna macaayn karo totally mana rumaysna afkayga inuu hadal xun ka soo baxo aniga xataa qofka hadduu caayo waan kaga tagaa because maxaa yeelay aniga opportunitygayga ma ahan inaan dadka u laba celiyo mana ahan shaqadeydana ma ahan wixii rab qofkii rabana wuxuu rabaa i dhaho asaga xor afkiisa u ah laakiin anoo afkayga anaa responsibility ka ah wixii ka baxayaan anaa og marka haddaa si qalada ii fahantiin oo aan marka exactly aan leeyahay hadalku waa idin macneynaya marka aan leeyahay hilibka balaqa iyo hilibka bajiq iyo iga raali ahaada dadku waxaan ahay very funny-ga ah jacel marka hadalka sheegay inaan little bit squeeze fanya ku daro marka please hadii aqalad is fahanteen waxa way madaxa idinka dhukanaya raal hala iga noqdo maxaa loo jir qasdina umelihi inaan idinku caaynay anu qasdi umelihi mar horan sheegay anu qasdi malihi wax qasdi aan leeyahay ma jirto qofna uma hadda laakiin wax qofna kuma socda hadalkayga wuxuu ku socdaa waan iri anigu waxaan ahay gabar Soomaaliyeed waxaan ahay gabar walaashiina waxaan rabaa inaan wadanka iyo dadka aan baro waxyaabaha healthiga anigu biliba gabdhaheena Soomaaliyeed oo la qabo oo ilmaha dhalay ma yaqaanin sida healthiga iyo bodyga looga shaqeeyo inaan anigu aan shakhsiyan idinku taageero waxyaabaha xitaa hilibka ku ridileen ka bacdi hilibka markuu gacmahayna ay waaweynaadaan sida aan u sameyn lahayn marka intaasoo dhan hadii laga xanaaqay anaa waxa idinka siinaya apologize maxaa loo oran jiray laakiin waa use greenia because ma ahan wax qof oo wado ifahma hadalkayga aniga ma ahan qof qafa hadal ku riixayo waa wax shaqadayda ah waana inaan taataabta area sensitive-ka ah oo pointiga ah marka kulligiin waa idin jecelahay salaamu calaykum raxmatullahi barakaatuh arinta idin sheegana please ha la igu taageero labada Facebook-ba soo gelinaya idinkoo kulligiin ba mahadsan salaamu calaykum raxmatullahi barakaatuh walaashin Sofia